Good morning. Today is a very special day. My name is Edna Adam Ismail, and I have the privilege and the blessing to be the founder and the president of Edna Adam University in Hargeisa, Somaliland. On the 11th day of October 2021, we will be graduating 341 students from the Edna University. The majority of them, 58, will be midwives. Another 50 will be nurses. And there are pharmacists and dental technicians and dental surgeons. There'll be nutrition, laboratory, pharmacists, and so on. 70% of our students who will be graduating this time will be women. Not because we discriminate against anybody or men, but because all the midwives are female. 90% of the nurses are also female. And then the other courses are mixed. There'll be more men in one course and fewer girls in that. But we're blessed, whether it's a boy or a girl. It's a student who has achieved sufficiently to pass all the exams, and some of them are brilliant. I was looking at some of the transcripts, and exemplary students, A plus A in every subject. These are the kind of students who have such a beautiful academic performance that we want to encourage. So we're very proud. Please join us in Somaliland. This is a country of peace. This is a country that has charted itself a path towards economic betterment, academic achievement of our people, and better care for all communities living in Somaliland. So we're very happy. Join us today. Thank you. What faculty kit? Nutrition. Okay, congratulations. Thank you. Hey guys, so today I've been invited to the Edna Adam University graduation ceremony. Qalinchi binti ardayda Edna Adam University ayaan idin tusaya sida xafladda quruxda badan ay u wada dhigeen. Masha Allah, ila farista. Join me, have a seat while we hear from all the head of staff, faculty, and we'll even jump around and talk to some of the students and all their excitement. My favorite part, of course, though, car fashion show happening just outside of Mansour. Check it out. It's a huge day. It's one of the best days in a young person's life. You know, it's the kind of day you remember. The day you were born, the day you had your first baby, the day you get married, and the day you graduate. This is historical, so it's a joyful day, and we're very, very happy to have finally reached this milestone. Very proud of my kids. Congratulations. Thank you. Congratulations. How are you? I'm happy. Nutrition. MashaAllah. Today is an amazing day. It's unforgettable. It's a remarkable day. I'm very glad to graduate Edna Adam, a special laboratory. Today I can't imagine how I'm happy. Thank you, everyone. So today, over 350 students have graduated from the Edna Adam University class of 2020. As you can see here, tons of excited students. Let me go show you the rest of the hall. Professor Bashir, oo ah gudoomiyaha jaamacadda Jigjiga deegaanka Soomaalida, oo si wanaagsan noogu soo dhaweeyay markaan jaamacadda Jigjiga tagno. Maantana martii sharafta koowaad inoo ah munaasabadeeda. Aad baan faraxsanahay inaan imaado, ka soo qayb galo xafladda Edna University. Oo runtii aan jecelahay mustaqbalka inaan si fiican caafimaadka ugu wada shaqeeyo. Jaamacadda Edna Adam qalinjabinta maanta aynu u dabaaldegayno arday muddo 4 sano ah imtixaan aad u adag aanu soo marinay. Dahabku wuxuu ammaanta ku yeeshay dabka uu maro iyo inuu yahay shay ebla. Ardayda maanta ka qalinjabisa jaamacadda Edna waa dahab, waa arday ebla oo laga soo shaqeeyay.
ciidamada ayaa lagu amaanaa discipline iyo kala dambeyn. Jaamacadda aadna discipline iyo kala dambeyn baa ka jira. Adna aadanna waxaan maanta makhraatiga ugu furayaa muddo 3 sano oon ahaa madaxa gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo lacagta in aanay $1 naga qaadan nagana martiyin jaamacaddu iyada uuna isdabarto oo ay markasta igu jiraa ilaahay ii mubaahin. Adna waynu duceynaynaa. Fakalka midwifery-ga waxa weeye 108 arday, maasha Allah, 108 arday oo kulliyadda dental surgery-ga waa qaybtii ilkaha iyo qalitaankooda iyo qurxintooda, 20 arday weliba waa qaybtaas oo qolo iyaguna muhiim ah, waa qaybtii qosolka inoo qurxin jirtay iyo afgaba. Waxaa ku xigi doona insha Allah qaybta nursing-ka, kulliyadda nursing-ka ayaa ku xigi doona. Nursing-ku waxa weeye 60 arday, medical laboratory oo ah 10 arday ayaynu soo dhaweynaynaa, 10 arday oo medical laboratory ah. Diploma in nursing 30 arday oo ah diploma in nursing soo dhawaada. Kulliyadda pharmacology-ga ee qaybta pharmacy-ga, qaybta pharmacy-ga ayaa iman doona. Pharmacy-leydu waa 72 soo dhawaada. Faculty-ka la yidhaahdo public health ayaynu soo dhaweynaynaa, 23 arday public health. Waxaa ku xiga Mustafa kulliyadda la yidhaahdo dental technology oo 6 qofa, dental technology nutrition 16 arday, nutrition 16 arday baa iyaguna qalin jabinaya, koofiyada ay soo geejisanayaan iyaguna insha Allah. Halka markaynu qorayno 390 arday ayaynu qorshaha ku haynaa. ka wada ahaano 304 arday oo ka qalin jabinaya jaamacadda Edna Aadan iyo waalidiintoodii halkan joogta la soo kifaaxday, soo barbaarisay, soo korisay, maanta halkaas soo gaarsiisay.
لكن انتان قدبتي دا قوكلين وحا واجب بقوة انان ارضيدا ان سيريو شهادو ينكودا وان حاضريو وحارينا كاعتنا يا صدح دبقوية كوبية افرطن كارضي امان تقلن جبنيسا انان من فضلك استاكتان لمان استاكتان ما شاء الله ما شاء الله إلى أهل بيت قرح بلد سيدات درتين واحد مانت آتهم جامعين قال الجبيعي تقري هولدس باتهم وبالله التوفيق همبليو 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 فريستا وحان كرو آن ربا إن سن يده وقود عرطان إن الدركين يددكين يدرجلا ما تصور عصتين يأمدينا أتسل الله يا إلهي الله رتجيسان إلى صدع عرو بشقيسان وهي أن نكرد الدار بجري توسع صني المياه أتبرنا إنسان وحال إدريس أوبر بارني يروح لإدريس أوبر يجي وما تصور مال اللاند ما أنت أنا كم حيلك بقول إلى أن إذن كي يدمر كينا إسحام بارسي يوم أو أتماشى أمدى أبوش قيسان أي أد علم دان ليدن بري أد لطكتان أي أبوش قيسان إلى سل الله يبوش قيسان معالي نقلتش وقام أنت متشرو لكن سمعين كوينا مرنا بينا كما غنين إلهي سبحانه وتعالى أي أد سل الله يا أبوش قيسان أو أمدى إسان وأمانا إذن كدقي أبوش قيسان واحد يكد عين يا هوليو إلهي حوكي ناس وحرارة إلهي إذن بركيه حوكي ناس وحرارة إن إلهي إذن بركيه وإذن واسعيه وإذن كرب قره وإذن كإراليه أي إلهي إذن كبريه إن إلهي حرام إذن كإراليه إلهي خرب إذن كإراليه إلهي وحي أمده وحي الله وكيسا قرده إلهي إذن كإراليه أي إذن كبعينه إلهي إذن كبريه وحان سكارة وحبو أمانيا هلكا سو قادين ميدنا سو قادين هديان معلمين هلكا فرددا الدور يطوان كاقرومون يؤمدود سوو جرتا هديان إلى أهدو إتوبيا هتا إلى أمريكا هتا إلى إنجليز هتا إلى كينيا هتا إلى أهدو فرانسيس هتا إلى أهدو داتش هتا إلى أهدو قروما بدان كوة جوبية كوة إمكانا مخمبا مدن مدح وين وحن كابلوني وحبارشالا وحلقة جوغة مدلواتا سنوات waxaa halka maanta fadhiga mudane madaxweyne ardaydii ama ku bilownay markii isbitaalka qabyada ahaa ee aanu marmar lahayn ee simirka dhulka biyaska rushay jiray ee chaajur ku fadhiisan jiray oo aanu bari jirnay wastaadka iyo najaar saacadda xisadu socoto inuu meel kale soo gargaraaco isbitaalka oo naga yara fogaado saqadda naga yara fogaado kuwii markaa ka qalin jabiyey group ka bariyaan ku bilowday qaar ka mid ah istaafka waxa ay dhigeen waxba qaliyeen qaar ka mid ah waxa weeyaan kulliyadda halkaalayaasha iyo bioomulsay ee hoggaamiyaan qaar ka mid ah fasax bay nagula joogaano jaamacadda Harvard ayay master in global health ka qaadataa waxa maanta halka ay nagula joogaan dadkii markan jaajuurkii ay ku fadhiyeen laga naxay loogu bedelay kuraasi afartankii kursi ee u horeeyay mudane madaxweyne madlaawi karay afartankii kursi ee u horeeyay waxaana siiyay mulkiilaha hoteelkan Mansour qabqadqaanbi haash cilmi afartankii kursi ugu horeeyay oo qaar weli ku fadhiista maanta cabdiqaadi baa la siiyay ilaahay caafimaad caafimaad buu ilaahay siiyay madaxweyne jaamacaddan magacayga ha xabaarsanaato laakiin sadad baa ila soo dhisay dadkii isbitaalka ila dhisay ee simirka isiiyey ee garaydka isiiyey ee dhulka isiiyey waxaa halkan fadhida walaashay kabtu waxay shidaaday marwadii koowaad ee Soomaaliland xaaskii mudane madaxweyne maxamed xaji ibraahim cagaal oo anaa maraa xaaskiisa ahaa walaalo waan ku soo dhaweynaya waan ku soo sharafay waan ku mahadsantahay dhulkan isbitaalka dhisay madaxweyne xaaskiisa waxaan amaanayaa oo mahadna u celinayaa meeradii kala dambeeyay waxaan amaanayaa oo mahad u celinayaa shaqaalihim marka mushaahada u waayo ila dhisi jiray isbitaalka
oo markaan sugayo pension xeega yara inuu soo dhaco qolba bishii uu naga yara habsaamo ila dhisi jiray ila waday mashiinada wax lagu dhisay isiiyey seekhaaradaha isiiyey gaadiidkooda iska rogooyinka ku shaqayso ciidda ii soo qaadi jiray ma ilaabi karo halkaa maanta maan soo gaadheen haddaanay dadkaas kuwa joogiyo kuwa maqanba aanay halkaa nagan qabteen waxaa halkaas soo fadhiya the board of trustees of the Edna Adam University and Hospital mid ka mida somaliland guddida somaliland iyo waxaan ku dhahay saciid xaaji daahir oo ka socda the board of the Edna Adam Foundation USA labadiinu waa nasraawa idin mahadmaqayaa mudane madaxweyne dadkaa ayaanu somaliland wax ku barnay waxay ka mid yihiin 3,000 iyo 400 iyo in ka badan oo hore oo ka horreeyey oo cilmiyada caafimaadka barta gobollada somaliland iyo gobollo kaleba adduunka oo dhanba dhowr meelood aan tago safar ugu baxo waxaan arkaa ardaydii meel ka qalin jabisay cisbitaalka ama jaamacadda meeshay tagaanba magaceenni bay xambaarsan yihiin meeshay tagaanba waxay tusayaan somaliland inay tahay meel dhalinyareeda saa loo soo barbaariyo aqoontaa la soo siiyo nidaamkaa iyo disciplinkaa iyo la soo baro waxaan doonayaa inaad noqotaan ardayda maanta qalin jabinaysay kuwii somaliland u noqon lahaa safiir dheeraada safiirada dheeraada mid walba waxaad duwan tahay magacay somaliland baa xambaarsan tahay sharaftii somaliland baa ay xambaarsan tahay nidaamkii somaliland baa xambaarsan tahay nabadgelyadii somaliland baa xambaarsan tahay ummadda xilkii aad u siday baad xambaari doontaa berito haddii ilahay calaf kugu siiyo laakiinse mar walbaba ogaada magaca somaliland iyo dalka somaliland ayaad wax ku soo barateen waxaa mudane madaxweyne iyaguna ku jira ardayda arday ka timid yeman waxaa ku jirtaa arday ka timid arday zimbabwe baa nala joogtaa waxaa nala joogaa qaar ka yimid jabuuti waxaa ka yimid qaar ka yimid dalka aynu jaarka nahay ee soomaaliya waxaa jira qaar ka yimid dalka aynu jaarka nahay ethiopia waa arday dalkeeda wax ku baranaysa nidaam ku jooga qurux ku jooga shuruucdihii loo dhigay ee jaamacaddu dejisayna ku hogaansan ardayga wanaagsan waan soo dhawaynaynaa ardayga wanaagsan waanu jecelnahay meel kastuu ka yimaado annaguba dalal shisheeya wax nalagu soo bari jiray lagu baraya waddankeena somaliland shardiga keliya waa weeyaa hawshaa jaamacadda kuu dartana qabso dalkaa wax ku baranaysana nidaamkiisa nabadgelyadiisa iyo ixtiraamkiisa ilaasho waxaan aada u soo dhawaynayaa iyana walaashay caasha aadan oo ah guddoomiyaha cisbitaalka berber waxaan hadii lagu sheegana waa la sheega waxaanu cisbitaalka kuma tababarnay jaamacadda hargeysa oo keliya gabiley waxaanu ku tababarnay laba xirfadood oo umulisooyna waxaan doonaya inaad istaagto guddoomiyihii kuliyadda gabiley markaynu dhigaynay hagee joogka maxay fadhida maasha allah filsad laba xirfadood ay gabiley iigu soo saaray maantana waa jaamacadda edna ayaa haddana ka tahay lecture ii fadhiisa hooy waxaan jeclaan lahaa inay joogaan ceergaabo dad ka mid a iyagana ducfadaan u soo saaray ceergaabo berbera waa ducfadii saddexaad haddaan iyaga saddex uga dhigay waa abtiyaaladay laakiinse abtiyaaladi oo keliya ma aha madaxweyne waa iday ubarka iyo dhan weeyaan laakiin way iga samaysteen waxay iga samaysteen nidaamka caasho aadayaayo ay cisbitaalkaa ku maamusho nidaamka ay ku maamusho iyo himilada ay ka leedahay gobolkaa maxaan ku dhahay saaxib caafimaadkiisa halkay gaadhsiiso waan kugu ammaanayaa hooyo tuulo walba oo tagto ilaa sheekh ilaa xeebta mch walba oo ka dhisan waa ardaydii aanu isla soo tababarnay ee berbera ka soo baxay iminka kuwa maanta qalin jabinaya 33 baa berbero qalin jabinaya loo tababarayo cisbitaalka imaaraadku inoo dhisayo imaaraadku cisbitaalkii buu inoo dhisay shaqaalihii ka shaqayn lahaa ayaa tababarkii diblomihii koowaad qaadanaya sanad takhasusana waan ugu darayna berbere waxay noqonaysaa yeelanaysaa cisbitaalka somaliland kuwa ugu wanaagsan kuwa ka mid a ayay noqonaysaa ammaantaana waxaa la caasha aadan haddaanay joogteen lamaanaanu shaqayn kareen marka dalkeena saasayna u dhisanayna dalkeena saasayna u dhisanaynaa cidi inoo dhisimayso
qaar baaba ku dheeray lahaa inay dumiyaan hore noogu dumiyay waa inaga maanta dhisanay. Waxaan doonayaa inaan si gaar u xuso Dr. Mahdi. Can you please stand up? Dr. Mahdi. Mahdi, Maraykan baan ka soo qafaaday. Waa qafaalishu ku jooga, madax furushu ku jooga. Tuxfadii saddexaad wey muhiim oga soo saarayaa cilmiga dhakhaatiirta ilkaha. Aad baad u mahadsantahay hooyo. Dr. Mulugeta, our obstetrician, Dr. Alamaye, who is public health, who are not so many. We have a singer, Master Cody, team at King's College, the Tropical Health and Education. I am a last one to our Master Cody, one waxaan kaloo hambalyeynayaa ardayda honor students-ka ah ee mutaystay in shahaado sharaf loo raaciyo tii cilmiga ee ay shaqaysteen. Hooyo aad iyo aad iyo aad ban ayaad noga farxiseen markaan GPA-giina arko A+, maasha Allah, that's Somaliland. Somaliland tarana waa kaa kurdista halkaaha kaga hadhina. Maanta bachelor baad tahay, master tiigso, PhD tiigso, waxaa la yidhaahdaa qalad, waxaa la yidhaahdaa the sky is the limit. Halkaad isgaadhsiiso unbaad gaadh. Laakiin haddaad fadhi ku dir noqoto walaahi Soomaaliland maxaa ahay waa mooji hadhagaysan hore u socda. Waalid halkaa fadhiya maasha Allah quruxda badan ee aanu ammaanada u haynay nagu aaminay ammaanada 4 sanadood, 5 sanadood, 6 sanadood nagu aaminay, ubadkooda nagu aaminay iyadoo COVID iyo xanuuno iyo balaayo jireen. War idin mahadnaqayaa hooyo, war idin mahadnaqayaa adeerayaal, war idin mahadnaqayaa ayeeyooyin, waan idin hambalyeynayaa, waan idin ku ducaynaysaa caruurta usoo barbaadiseen. Caruur maasha Allah qurux badan ayaad soo koriseen, Ilaahay xoogada xalaala ha inoo wada barakeeyo. Aad baad u mahadsan tihiin wasiirka beeraha, hawl badan baad ku sugaysa. Waxaanu kuu soo diri doonaa meesha yaraan yara baaqno, meesha yara xoolaha yar iyo digaagga iyo ku yara beerno, shaqo badan baa inoo taala. Waxaanan nahay jaamacadda keliya ee dhulkeedii leh ay wax kusoo ku beeran karto oo aan kiraysanin oo aan ammaanaysanin ayaanu nahay. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa madaxweynahayga Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi oo na soo sharfay oo nagu soo sharfay inuu ardaydaas farxadooda nagala soo qayb galo, nala dardaar, lana dardaarmo waqtigiisa qaaliga ahna uu nala qaybsado. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay hareer socon doonaan Victoria Edna, wasiirka waxbarashada, mayorka, soo dhawaada. Waa kelmadii madaxweynaha. Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hambalyo ardada waxbaranaysa, hambalyo arrintan intaa qalin jabisay maanta, hambalyo waalidiinta ku soo tabacay, hambalyo shaqaalaha iyo dhiinka iyo madaxda jaamacadda Edna, hambalyo wasaaradda waxbarashada, si gaara hambalyo Adnaan Ismaaciil, hambalyo dhammaan qaranka Soomaaliland oo ay maanta u soo baxeen intaas oo mutacallimiina oo digrii qaatay dhammaanteen, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Halkan waxaa la xusay jaamacadaha kale madaxweynemo waa rug jaamacadda Adna, maxaan iyada gaar uga dhigay jaamacadaha sodonka ku dhow ee Soomaaliland ka dhisan waa jaamacadda Bura ee madaxweyne ka tahay gabar Soomaaliland. Laba waa jaamacadda Bura ee aasaastay Marwo Soomaaliland. Waa saddex
أدنى آدم إسماعيل وحي كوبسطي إلى نوبوتو أخترت إلى نوبوتو قوتي ويا أرنا وقم بسيل سيا مجتمع السومالي لان لورنا وحي كودر ستا إلى نوبوتو دبلوماسية سياسة عالمك رول ويك عيارته وأنا سلايا هاي دبلوماسيتي يسافردي سومالي لان ee hawsha diblomaasiyadda qaranka gali jiray waxay la siman tahay oo ay maraysaa halka Cumar Cabdi marayay 1947-kii iyo 1950-kii iyadoo intaa qabsatay haddana waxay doonahay shakhsiyad cadawga Soomaaliland ee Soomaaliya ku hadla aanu Soomaalnimada sheeganaa colaadda gaarka ah iyagoo markii hore Soomaaliland la colaa colaadda gaarka ah ee Cabdi Ismaaciil ay u sameysteen dowladda Muqdisho ilaa shan website oo kaliya wax ka sheega Cabdi Ismaaciil shakhsiyan colaadda gaarka ah. Marka waajib qaran bay u tahay qof kasta oo Soomaalilandan ah oo cadawga dagaalamayo oo loola dagaalamayo inuu danta qaranka Soomaaliland ka hadlayo inaan istaagaa waa mas'uuliyadda ay dhiibteen waana isku garab taagaya qofku. qodob ay u dambeeyeen saaka halka marxa u imid adna oo qoran uma anima waxa jira hablaha Soomaalida ama soomaalo dhanba way ku dulman yihiin markaan wax maamulay dhaqankeenu weli hablaha u riixaya intii inan isharaxday ee hawl gashay lama qaaday dowladda xukuumadda oo ay marti iyago duugan ugu yimaadeen sadka ay ku lahayeen waan ka sii kari waayey waayo ummadda ay ku hortimid inteedii baday laba qaar badan oo isdhisay oo mutacallimiina oo adna cashaadi ayay ka mid tahay iyo boqolaal kale oo dhaktarday iyo macallimiin iyo soo hindiray baa joogo mudnaanta ragga la siiyo laba siiyo waxa soo baxay imika maasha allah hablah Soomaaliland darisa oo mashruucyo badan oo business uu ka mid yahay macaamiisha uu ka mid yahay samaystay oo aad u dadaalay waxa soo muuqata oo la dareemayaa inuu rabo hablaha ka garbinayo xataa inay soo galaan baacmishirka halka waxaan u imid inaan isgarab taago oo waajibku ifarayo oo dastuurku ifarayo inay muwaadiniintu siman yihiin lab iyo dhadig iyo qof walba oona midab iyo lab iyo dhadig iyo kala soc lahayn in qof walba xaqiisa helo markaasaa kalna waxaan u sheegayaa hablaha Soomaaliyeed iyo muwaadiniintu way u siman yihiin qaranka tacliin caafimaad baayacmushter xorriyad hadday dembi galaan qarankaa ciqaabtooda xaq u leh inuu qabto hadday inay dembi gasho sida inanku dembi u galay ay baynatu u gali kartaa dabeetana hay-adaha sharciga soo qabanaya oo dembigeeda ka jaraayo suurtagal ma aha in suuqa jogaanu lahaado anaa dembiga qofka ka jarnaayo oo ragaba kuma dhicin ma aha loo soo qadiya loo soo ayaa loo soo qosmaya arabna waa difaacayna bisalasku waa xariiqda aadiya dooma satihiin mar labaad hambalyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu horeysiin doonaa oo inagu eryodi doonaa ardayda ka qalinjabisay Master of Health Professional Education. Waxaanu horyeeli doonaa Ayaan Cabdi Xuseen. Yasmin Cabdi Sooraan oo Master of Health Education. soo socda waan arkaa waxa weeyaan beerta ayuu mas-uul ka yahay shaqada uu maxamed iimaan qabto ardaydu baa garanaysa saabta loo soo maxamed iimaan maxamed iimaan waayarkaa ku tamsiinaya labadaasi soofa cabdillaahi cali waa waashbaanka jaamacadda adna aadan ardaydu way garanayaan soofta nin la taali karo maaha
sayfa waa dhigan odayga maayarka ayaa gutoosiin doona sayfa waxaan soo raacin doonaa ardayda honor studentska waxaan ugu horeysiin doonaa khadra saciid maxamed mawliid ismaaciil maxamed nadfa cabdirashiid ismaaciil cabdiraxmaan xamda xuseen nuur ibraahim maxamuud maxamed naciima cali faarax moona Ibrahim, Tama, Naima, Ali, Farah. And that's it for our honor students and our honorable president. We'll now move on to the remaining 341 graduates here at the Edna Adan University graduation ceremony. وحنهاي وندى معلنكا وحنهاي وهديقة دوسيدا وحنهاي وندى معلنكا واجي بريبا أو بحلقا وراب شو واجي بريبا أو بحلقا وراب شو waddankiina wax u barta oo xambaaro waajibkiisa oo xambaaro waajibkiisa